qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay qodobadii laga soo saaray shirkii golaha wadatashiga qaran ee maalintii shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada muqdisho, kaasi u dhexeeyay dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada. Salaban Raaga ayaa faahfaahinaya warka. Magaalada muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka wadatashiga qaranka oo ay madaxda dowladda goboleedyada iyo dowladda federaalka laba maalmood ee ka aaminsanayeen xaaladaha guud ee dalka. Shirkaas waxaa laga soo saaray 7 qodob oo ay qayb ka ahaayeen arrimaha abaaraha iyo arrimaha amniga. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku raacay in iminka ay aad uga shaqeeyaan arrimaha gurmadka abaaraha iyo dhinaca kale dagaalka looga soo horjeedo Al-Shabaab. Haddaba sidee loo arkaa heshiiskaas ay gaareen iyo qodobadii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka? Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan Muqdisho waxay soo dhaweeyeen heshiiska madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya ay wada gaareen. Arrintaas ayada aad baan usoo dhaweynayaa, arrin fiican bay ahayd. Soomaalidu waxay tiraahdaa in aan kala tagno waxaa ka fiican aan iska daba raaracno, in maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay isfahmaan oo isku aragti noqdaan oo isku dhiri noqdaan oo si bini'aadanimo iyo soomaalinimo iyo walaalnimo le wada shaqeeyaan. Arrintaas aad baan aan usoo dhaweynaynaa, waan ku faraxsannahay. Saasoo kale dalka waxaa ka jira abaaro, dhibaatooyin badan baa jira. In waxaasoo dhan si midnimo ama ehelnimo ama soomaalinimo ama mas-uuliyadda niba mas-uuliyaddaada ku guto aad bay u fiican tahay. Madaxweynaha qaranka iyo madaxweynayaasha gobollada in mar walba ay ka fiiriyaan wanaagga iyo wadajirka Soomaaliyeed, danta gaarka danta guud ay ku hormariyaan ayaan farayaa insha allahu tacaala biidnillaahi kariim. Taa kadib waxaan leeyahay isu soo dhawaashaha iyo isla shaqaynta iyo danta qaranka guud in lagu wada shaqeeyo ayaan soo dhaweynayaa. Shirkaas wuxuu ahaa shirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu garweedeenka ka ahaa. Waxqabad weyn bay taasina ka mid tahay in maanta maamul goboleedyada ay isugu yimaadaan Muqdisho, ka shiraan arrimaha iyo mabdi'ii loo doortay si marxaladda waddanka Soomaaliya ku jira maanta looga samasaaro. Oo ay runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa isku duubnidooda, wadatashigooda, wax wada qabsigooda. Runtii waa wax aad iyo aad loogu hambalyeeyo. Qodobka abaaraha iyo qodobka la shaqaynta dowladda, wada shaqaynta dowladda iyo maamul goboleedyada, labada qodob oo muhiimka ahaa. Waxaan sadii aan soo qaato qodobka koowaad, la shaqaynta maamul goboleedyada, wada shaqaynta maamul goboleedyada iyo dowladda waa muqadis. Gobolladu haddii aydan dowladda dhexe dadku haddii uusan isagu dowladdiisa dhisan oo dowladdiisa garab istaagin oo la shaqayn dowladda oo ayan maamuladu ayan wada shaqayn, wax jira ayaa ma jiraan. Maamul goboleedyadu iyaga ayaa soo xulay xildhibaanada, iyaga ayaa soo xulay senatarada, iyaga ayaa dhisay dowladda, iyaga ayaa madaxweynaha la doortay, dadkii iyagu ay soo xuleen ayaa doortay.